xildhibaan xasaanad laha oo airport-ka markii uu yimid afduub lagu sameeyay ma oran karno waa xiris afduub baan oran karnaa anagu yeedhayna anagu gol ahaan een xildhibaankaas oo laga afduubay een airport-ka Hargeysa markii uu ka soo degay safar uu ku maqnaa waxaan nasiib daraa in la geeyo xabsiyada dadka la xukuma la geeyo ee Mandheere la geeyo Mandheere waxaa la geeyaa qof la xukumay sida dastuurka ee shucuudana sheegayaan maanta gol wuxuu gutay waajibaadkiisii ku saabsanaa arrinta maxamed abiib yuusuf gol wuxuu laalay dhammaan dacwooyinkii ka yimid xeer ilaalinta oo loo arkay inaysan ahayn kuwa ku quman ama ka turjumaya xaqiiqada dhabta ah ee xildhibaan uu ku waayay xasaanadiisa kuna muto xabsi waxaan caddaynaynaa saacadda laga bilaabo maxamed abiib uma xidhna qaranka shuruucda qaranka iyo dastuurka aynu ku heshiinay waan laalay wixii kaga qalad ahaa ee kaga jiray waxaanan caddaynay inuusan wax dembiya lahayn maxamed abiib saacadda laga bilaabo waxaan caddaynaynaa in maxamed abiib uusan qaranka u xidhnayn u xidhayaa shakhsiyaadkaasina waxaan ka codsanaynaa aan leenaa faraynaa inay xildhibaanka soo daayaan haddii kaleeto waxaansan ka fursanaynin haddii xildhibaanku ku sii jiro xabsiga in ciqaabtu inta ka badan doonto isla xisaabtankuna inta ka dheeraan doono ka canuun badan doono ayay noqonaysaa waxaan reer awdal iyo qaranka somalilandba uga baaqaynaa maxamed abiib kama xidhna reer awdal somalilan buu ka xidhayaa golaan buu ka xidhayaa goluhuna maanta waa kaa codka ku ansixiyey in waxaa lagu soo ogay oo dhani ay tahay waxaan waxba kama jiraan aysan ahayn qodob qura oo dastuur jabina uu sameeyey aysan jirin ma dhihin xildhibaano u codaynaya qof qaranka ka soo horjeeda oo dembi leh saaraya dembigiisa ka tiraya ma nihin haddii maxamed abiib dembi lahaan lahaa maanta waxaan odhan lahayn dembi buu leeyahay ee xasaanada ha laga qaado laakiin waxaa caddaatay qodobada lagu soo eedayo oo dhan inay yihiin waxaan waxba ka jirin oo uusan xildhibaanku ku mudan karin xabsi iyo xasaanad ka qaadisba sidaa awgeed waxaan u baaqaynaa aan leenahay reer awdal maxamed abiib qaranku ka xidhan yahay golahanu ka xidhan yahay goluhuna waajibkiisu waa gutay intaa yara dhimana xukuumadda waxaan ka rajaynaynaa in saacadaha soo socda markay hesho ribootka golaha iyo warbixintiisa ay soo dayso oo xasaanadiisii iyo usoo celiso xorriyaddiisi usoo celiso xasaanadiisii wuu haystaa annagaa usoo celinay lagamara qaadin laakiin in loo soo celiyo xorriyaddiisi wixii hadda ka dambeeya maxamed abiib uma xidhna xeer qarankuintaasaan rabnaa inaan sheegno reer awdalna waxaan leenahay yaysan abuurin wax khalkhal geliya dalka maxamed abiib jawaabtiisi wataa soo baxday golahan iyo qarankuuna u yaalaa wax khaas u amaaha ha isdejiyeen ha ilaaliyeen amniga iyo wadajirka dalka siday u ilaalin jireen kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet